waxa ay dood culus ay ka dhalatay hadal jarmalka uu ka jeediyey siyaasiga mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur, kaas oo si weyn baraha bulshada looga falceliyey. cabdiraxmaan waxa uu sheegay markan in amnigiisu halis badan uu ku jiro, sidoo kale uu sheegay inuu diyaarinayo gal dacwadeed ka dhana dowladda soomaaliya oo uu ka furi doono gudaha ama dibadda midkood, sida uu sheegay. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis iyo dhaleeceenba kala kulmayay qaar ka mid a culimada soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen inuu inkiriyey axaadiis saxiix ah, waxa ay sheegeen in hadalkiisa waxa uu sheegay cabdiraxmaan in hadalkiisa laga bixiyey fasiraad qaldan, sidaa uu sheegay. mar uu la hadlay isagoo ku sugan magaalada Nairobi, warbaahintu waxa uu sheegay inuusan marna inkirin axaadiis saxiix ah, laakiin waxa uu sheegay in laga been abuuray, sidaa uu sheegay. cabdiraxmaan waxa uu sheegay in amnigiisu halis ama khatar badan uu ku jiro, ay adag tahay in soomaaliya markan uu ku noolaado, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in uu diyaarinayo gal dacwadeed ka dhana dowladda soomaaliya oo arrintan iyadu ay ka dambeysay, sida uu cabdiraxmaan hadalka u dhigay. fatwadaas oo soo saaray wadaadkaas agixisada ah, maadaama dowladda ay faasiliteed garaysay oo iyada ay fududaysay, wax diidaaya ma laha inay beri soo abaabusho dilkayga aniga, iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa kaalkacyo lagu dilay. fadwo ka timid culamaa u sulda ayaa wadaadkaas lagu dilay. waxa dilayna shabaabay ahaayeen, shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan. mas-uuliyadda dowladda ayadaa qaadaysa, ayadaana ka mas-uula wixii dhib soo gaaraa hoggaanka xisbiga wadajir iyo aniga shaqsiyan. waan ognahay shaqsiyaadka hay-adda nabadsugidda ah ee wadaadkii isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka soomaaliyeedna u cad, iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba, waxaan la tiigsan doonaa sharciga Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba. marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inay dowladdeennii isticmaalayso argagixiso. dadkii dhagaysanaya waxaan ugu baaqayaa u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culimo u shaqaysa dowladda, laakiin dadkayga waa inay kala gartaan cidda aan isdirirsannahay oo argagixisada ee culimaa usuldada ah iyo dowladdii oo labadii soo isticmaashay oo waddo kasta ay doonayaan inay igu caburiyaan sumcaddayda ku dilaan ay igu dhaamiij gareeyaan ay dhibaato igu geystaan maraya iyo inaan kala ogaano maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo baadilka aan kala ogaano. cabdiraxmaan waxa uu sheegay in culimada ay adeegsanayso dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in fikirka dowladda ay ku shaqeeyaan culimadaasi oo qaarkoodna dowladdu ay dejisay hoteelo ku yaala caasimadda. cabdiraxmaan waxa uu sheegay in haddii la dilo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya markan uu diyaarinayo gal dacwadeed ka dhana dowladda oo ka furi doono gudaha ama dibadda. hadalka cabdiraxmaan ayaa kusoo aadaya xilli hadal uu ka jeediyey dalkaasi Jarmalka, khudbad halka uu ka jeediyey ay buuq badan ka dhex dhalisay. waxaan isku dayay inay xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qudhood inaan ka weydiino arrintan, inkastoo qaarkood aysan noo suurtagelin inay telefoonadiina ka jawaabaan. puntland ayaan eegi doonaa ee waxa ay sheegeen in cabsi weyn laga qabo duufaano laga cabsi qabo inay ku dhuftaan maalmaha soo socda gobolada dhaca xeebaha maamulkaasi. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka puntland waxa uu magacaabay guddi ee arrinta gobolka girdifu weliba si gaara u eega cabsida duufaanta meelaha laga qabay qeyb ay ka tahay. jakaarta ayaa soo koobaya. maamulka puntland ayaa mar kale waxa uu ka digay roobab dabeylo wata oo waxyeelo geysan karta kuwaas oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka da-aan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka puntland, gaar ahaan deegaanada markaas ku teesan dhanka xeebaha. waxaana puntland ee sheegtay in loo baahan yahay shacabka ku nool deegaanada xeebaha inay ka fogaadaan si aysan waxyeelo uu soo gaarin markaasi dabeylaha ama duufaanada la filayo inay ku dhuftaan deegaano ka tirsan maamulka puntland. waxaana shirkii golaha wasiirada ee shalay ka qabsoomay magaalada Garoowe looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan cabsida laga qabo duufaanaha markaas ka dhaca deegaano ka tirsan maamulka puntland. afhayeenka madaxtooyada puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta la hadlayay kadib kulankaas ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu badan ee laga hadlay ee tahay dhibaato ka dhalatay roobab mahiigaana oo ka da-ay gobolka la yidhaah Gartafu oo ka tirsan gobolada maamulka puntland iyo waxyeelada ay geysteen. waxa uuna sheegay in gurmadka ugu horreeyey dhowaan la gaarsiin doono gobolkaas qeybo ka mid a oo dadka ku nool uu saameyn ku yeeshay roob halkaas ka da-ay.
golaha waxaa sidoo kale uu xoojiyey wargelintii dhowaan ee dowladdu samaysay ee ku saabsanayd digniintii dadka xeebaha degan ee reer Puntland looga digayay ee saadaal la sameeyey oo la sheegay in roobab dabeylo wata ay ku soo wajahan yihiin dhulka xeebaha ee Puntland. Dowladdu waxay heegan gelisay kooxaha gurmadka iyo kuwa xoogaha ee soo gudbinaya si xaalada dadka iyo deegaamadaba loola socdo, waxaana dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan dhulka godadka ah. Biyay xaaladda gobolka Gardafo iyo saameynta ay roobabku ku yeesheen, guddida gurmadka ayaa soo gudbisay warbixintan oo maqal iyo muuqaal ah, waxaana lagu soo bandhigay burburkii iyo saameyntii roobabku ay ku yeesheen wadada la fagarayo ee gobolka Gardafu. Golaha waxaa kasoo baxay in muddo 3 bilood gudaheed lagu gaarsiiyo dadka deegaankaasi caawimaad isugu jirta raashin iyo daawooyin, waxaana wejiga koowaad ee gurmadkaasi caawimaadda ah la rabaa in la gaarsiiyo kunka qoys ee ugu horeysa. dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa magacaabay guddi madax bannaan oo culimo ah, kuwaas oo ka qayb ka noqonaya gurmadka gobolka la yiraahdo Gardafu. Kusimaha madaxweynaha ayaa ka duulaya xaaladda bini-aadannimo ee ka jirta gobolkaas, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkaas, ayaa wax uu magacaabay guddi madax bannaan oo culimo ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo shacabka gobolkaas. Guddiga oo ka kooban 6 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin: 1. Sheikh Fuad Maxamed Xaaji Nuur oo loo doortay gudoomiye; 2. Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeen; Sheikh Daahir oo Cabdi xubin; Sheikh Maxamed Macalin Axmed xubin; Sheikh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirr xubin; iyo Sheikh Maxamed Cabdullaahi Cabdalle oo ah xogeynta guddigaas. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda xubnaha guddiga la magacaabay ay gurmadka ugu horeeyay gaarsiiyaan gobolka Gardafu oo waxyeelo markaasi ay ka dhalatay burbur u badan, iyo sidoo kale waxyeelo soo gaar dad shacab ah roobkii dhowaan halkaas ka da'ay. Warkiisu waxnimaya saaxiibba dhegeysanaysan, markaan waxaan eegaynaa garoonka Konis iyo weliba ciyaartii xalay ka dhacday. kooxda kubadda cagta ee degmada Dharkiil ayaa ku guuleystay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. ciyaartii finaalka ahayd ay wada ciyaareen xulka waa kooxda mataleysa magaca degmada Waaberi. ciyaartan oo ahayd ciyaar xiiso badan, tiro dhowr jeer horena dib ay u dhacday waqtigii lagu ballamay ciyaartan oo barbara ebri ebra ah, markii qaybtii hore iyo qaybta labaadba kusoo idlaatay ayaa markii dambe waxaa lagu kala baxay gool kulaadyo ama penalti. 3-2 waxay guusha ku raacday xulka matalaya magaca degmada Dharkeele. 8 sano kadib ayayna ku guuleysteen koobka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. xulka degmada Waaberi oo loo saadaalinayo koobkan ayaa markii 4-aad oo isku xigta waxa ay timid kama dambeysta ciyaaraha ama finaalka. 3 sano ugu dambeysay ayayna koobkan ku guuleysanayeen Waaberi. laakiin ciyaartii xalay oo ahayd ciyaartii ugu horeysay ee la daawaday tan iyo markii garoonkaas loogu magacdiray Allaha u naxariisay injineer Yuriso Maayerkii hore caasimadda, ayaa ugu dambeyn waxay ku soo laatay in rigoorooyin ciyaarta ay koobkaasi ku qaadaan degmada Dharkeele. kobabka abaalmarinta iyo weliba biladaha ciyaarahanada ama ciyaartooyda labada degmo waxaa si wada jira u bixinayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye iyo weliba gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Farish. ciyaartaas waxay ahayd in la ciyaaro bishii November, laakiin intan waxa ay usoo gaartay isqabqabsi iyo khilaaf u dhexeeyay gudoomiyaha gobolka iyo weliba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, taasoo ugu dambeyn hadda xal laga gaaray. ciyaartana xalay ay idlaatay. Dharkeele ayaana 8 sano kadib ku guuleystay oo xalay xaafado ka mid ah degmadaasi ay dhalinyaradu ay ka dabaaldegayeen. warka ku saabsan golaha ammaanka ayaan eegi doonaase waxaa se ka hormarinayaa Jubbaland. waxaa la soo sheegayaa in fatahaadu weli si weyn u saameynayso beeraha iyo weliba dalagyada ku yaala deegaanada hooseeya gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. meelaha hadda qaylanaanta kasoo yeerayso waxaa ka mid a buur dhuubo. waxaa la sheegay in daadad badan oo ka dhashay fatahaadda webiga Jubba ay saameeyeen dhammaanba dalagyadii soo gaayay beeraha ah ee la doonayo in la iibgeeyo. gudoomiye ku-xigeenka buur dhuub ayaa sharaxaya bal dhibaatada ay dadka reer buur dhuub ay ku qabaan fatahaadda ugu dambeysay webiga Jubba uu ka sameeyey halkaas. agaaga gudoomiyaha buur dhuub arrintaa ka hadlayana uu kusoo laaban doonaay golaha ammaanka ayaa muddo kordhin waxay u sameeyeen howlgalka ka dhanka burcad badeedda Soomaalida.
شكري يا سوكو بسور بحينتا قولها أمان كي قرمد مدوبة يا ميل مريي عودسي مهيمة أو كي يميد دولة دا سوماليا كدب كلان أي كو ياشين حرون تو در دحي أو كو تالا مغالة دا نيويوك أي دل كاسي مريكنكا عودسي غا دولة دا فدرال كسوماليا أي قد بيساي بيشي لسو دافي أي نوفمبر أي أها إن العزبونسي وقتيغا هول غال كابر عاد بدد نمدا لوغا إلالين أيو حيبها سوماليا إسلامر كانا آن لغو سوحد قد بين سوماليا دول كيدا تاسي أو غلوهو أنسحيي talaabadan oo muhiim u ah Soomaalida ayaa waxa si aad ah u soo dhaweeyay dad badan oo tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qaranka iyo umada Soomaaliyeed golaha amniga ee qarmada midoobay ayaa muddo kordhin cusub u sameeyay howlgalka burcadbadeedka gaarsiyana ilaa iyo bisha December ee 2020ka qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalalka iyo ururada la shaqeeya dawladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya isla markaana ay adeegsadaan wax kasto oo ogolaanaya inay ka hortagaan burcadnimada iyo dhaca weesan ee bada qaraarka ayaa sidoo kale dalalka ku amray inay talaabooyinkan qaadaan ayaga oo la eegayo codsiga Soomaaliya isla markaana lagu dabaqayo xeerarka caalamiga ah ee bini'aadnimada iyo xuquuqda aadanaha dawladda Mareykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2500 waxa ayna sheegtay in uu sii soconayo howlgalkan in sii socoshada howlgalkan uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya weerarada ay geystaan kooxaha burcadbadeedka Soomaalida ayaa sii yaraanaya sanadihii ugu dambeeyay waxaana tan iyo 2018kii ay fuliyeen laba weerar oo kaliya. Ugu dambeyn afayeenka aqalka wakiilada Mareykanka waxa uu amray in la diyaariyo qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Mareykanka Trump oo markan aad moodo inuu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Afayeenka aqalka wakiilada dalka Mareykanka Nicholas Pepe ayaa waxa uu amray in hoggaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ah inay gudagalaan qodobo xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Mareykanka Trump iyadoo shaacay ka qaaday inuu ku xadgudbo awooddii xafiiska Mareykanka. Paul ayaa sidoo kale waxa ay madaxweynaha Mareykanka Trump oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo meel ku xooray habdhaqankii caadiga ahaa ee Mareykanka kula xadgudbin waajibaadka uu ku dhaartay ilaalinta dastuurka Mareykanka sida hadda eeda loo jeedinayo. Waxay ku eedeen in Ukraine uu weydiisay Baaritaane inuu ku sameeyeen mid ka mid ah musharaxiinta dimuqraadiga ee doonaya inay ku loolamaan doorashada 2020 kaasoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka John Biden ay si toos ah uga caawinayso in uu ku adkaado doorashada. Xaqiiqda lama diidi karo ayay tiri Pauls waxa ay sheegtay in madaxweynuhu ku xadgudbo awooddii sidoo kalena loo baahan yahay in markan la diyaariyo qorshe xilka looga xayuubinayo maadaama wax walba ku saabsan nidaamka Mareykanka iyo waxyaabihii lagu heshiiyey uu